بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله أما بعد waxaan dib usii ambaqaadi doonaa maadada cyberpluska taas oo ah asaas maadooyinka programka lagu dhiso programyada sida applicationada gameska iyo software kaleeto oo aad loo isticmaalo insha Allah maadada maanta waxaan ku baran doonaa sida looga dhigaa magaca ama xaraf inuu soo laabto 10 jeer iyo wax ka badan insha Allah waa tijaabin doonaa waa kana cyberpluskan ay isticmaalena koodkan waa hore ugu diyaarsanay inta waajibka ah oo joogtada waxba aan iska bedelaynin waaye inta loo baahan yahay mar walba weeyaan hadda ayaan bilaabeynaa halena inti variable ka horgaraha qadayna xarafka aragno inaan bidano kadibna waxaan leeyahay for qoraha gudaha marka n waxay la mid tahay waxay ka bilaabataa hal ay la mid tahay semicolon ida n waxay ka yar tahay ama la eg tahay waxaa meesha ku eg tahay waaye aragna ku ekay number 10 somaha aan semicolonka ida kadibna waxaa leeyahay n plus plus kadibna waxaa imaataa meeshaan ay imaanaysaa banaan brackets ayaa furaysaa waxaa dhehaysaa printf kadibna waxaa furaysaa calaamada qoysinka dhowr quotationka ayaa furaysaa waxaa dhehaysaa hal ilaa 10 percentage d slash n kadibna waxay dhehaysaa comma ide n ide kadibna waxaa dhehaysaa semicolon intaas marka ay joogtid compile ayaa dhehaysaa ay hubinaysaa koodka inuu saxiix yahay kale koodka waa saxiix yahay hal mar compile aan run ide waa kaasaa 1 ilaa 10 ku saaray 1 ilaa 10 saas oo dib badno aad buu u fudud yahay magaca ku tijaabinaynaa magaca wax kale ma aha waxa bedelaysaa intaan oo kaliya ay bedelaysaa waxa dhaysaa Bashiir ku qor kana compile aan ide akaasa number oo Bashiir ay noqdeen waxa raba inay gaarsiiyo meeshan 10ka ah 100 iga dhig 100 akaasa 1 ilaa 100 war etarita ka dhiganaysaa waxa ay dhigtaa 1000 iga dhig waa kaasa ilaa 1000 magac intaas ayaan kusoo gabagabeyn doonaa cashirkeena maanta xisaab ayuu leeyahay sababta waxaan ku baranay sida loogu dhigo magaca hal ilaa iyo wax ka badan ilaa iyo 1000 ilaa inta aratid intii ay gaarsiin kartid intaas ayaa ku ekeenaynaa wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh anigoo idin leh macallin Bashiir isku soo noqod dambe iyo casharada boosasa insha Allah hadduu Ilaahina gaarsiiyo والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته like and subscribe and share انت وكيلو فضل نصار